waxaa si rasmi ah maanta loo howlgeliyay xabsiga xirada cusub ciidamada asluubta ay ku leeyihiin ex control afgooye kadib markii laga soo saaray maanta xabsiga dhexe ee xamar ku dhawaad 60 maxbuus oo iyagu loo soo wareejiyay xabsiga ex control afgooye iyadoona ay ka qayb galeen daafurkiisa mas'uuliyiin uu horkacayay xeerlaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir waxaana goobta ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashir Goobe isla markaana sheegay in maxaabiistani ay bilow u yihiin tirada xabsigani loo soo wareejin doono munaasabadan oo uu ku howlgalayo maanta xabsiga guud ee Muqdisho xabsigaas oo juhdi weyn iyo howl badan la soo galiyay anagu marka in badan baan warbixin ka bixinay in badan baan ka hadalnay min maalinta la raacay maantay sharaf waxaan noo ah maantayto inuu gudoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo dadka xabsiga soo galaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas'uulka ka ahaa xabsiga dhexe ee xamar ee dadkuna ay u yaqaanaan godka jiricow ayaa inta badan lagu heen jiray maxaabiista ase yeeshee waxaa markii ugu horeysay laga soo wareejiyay tiradani maxaabiis isla markaana loo soo weeciyay xiradani cusub oo bilooyin ka hor uu xariga ka jaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre